deegaanka Baarsanguuni oo ka mid ah goobaha lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa tan iyo markii ugu horeysay wixii ka dambeeyay burburkii dawladii dhexe ee dalka ka talinaysay waxa dib u soo laabtay adeegyada asaasiga ee dhanka dawladnimada waxaana haatan ay Jubbaland ka hirgelisay leerarka ku shaqeeya cadceedda kuwaasi oo maamulka Jubbaland ay sheegeen in ay qayb ka tahay horumarinta iyo bilic soo celinta adeegyada asaasiga ee baahiyaadka dhanka bulshada leerasha ku shaqeeya cadceedda ee laga hirgeliyay deegaanka Baarsanguuni ayaa ujeedka ugu weyn ee loo hirgeliyay waxa ay tahay bilic soo celinta deegaanka oo saameyn weyn uu ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee dalkeena naafeeyay mas'uuliyiin uu horkacayo gudoomiyaha maamulka gobolka Jubbada Hoose Mudane Cabdirashiid Cabdullaahi Cali Gooni oo tegay halka laga hirgeliyay leerasha ku shaqeeya cadceedda ayaa xariga ka jaray leerasha ku shaqeeya cadceedda ee laga hirgeliyay deegaanka Baarsanguuni عمر إسماعيل نور oo ay suduwaha wasaaradda macdanta tamarta iyo biyaha oo goobjoog ka ahaa munaasabada xarig jarka ayaa sheegay in ay dhabaha ku soo jiraan mashaariic kale oo lagu horumarinayo deegaanka Bismillahir Rahmanir Rahim salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa alayhi salatu wassalam maanta waxaan halka hadda ku sugnay waa Baarsanguuni waxaan hogaaminayay isku gobolka gudoomiyaha gobolka Cabdirashiid Maxamed Gooni waxaan u nimidna waxay ahayd solar system kan oo aan daahfureynay maanta hadda ka hor 2 bilood ka hor la dhagax dhigay waxa wadana wasaaradda tamarta biyaha anigoo mathalay maanta wasaaradda macdanta tamarta biyaha isku duwaha guud ee wasaaradda macdanta tamarta Umar Ismaaciil Nuur waxa sharaf weyn noo ah sida noogu soo dhaweyseen halkan waxaan maanta daahfurayna mashruucaas idin dhamaaday inkastoo cabashooyinkiina aan qaadi doono taasoo ah solarka oo aad u yar sida hadda sheegaysaan 30 xabba ah magaaladana ay aad u mug weyn tahay oo magaalad baaxad weyn ay tahay Baarsanguuni kumana filna runtii aan arkayna taa waxay soo jireen ilaa 50 miiloomitir aad bay u kala fog yihiin nalalkii hadda 30 xabba laftigooda oo hal dhinac bas shidan dhinacyadii kale wali ma shidna Cabdirashiid Cabdullaahi Cali Gooni gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose oo hadal kooban goobta ka jeediyay ayaa sheegay in ka gobol ahaan ay dadaal dheeri ah ku bixin doonaan ka shaqeynta waxyaabaha ka qayb qaadanaya bilic soo celinta deegaanka alxamdulillah allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Soomaaliya ha noolaato idinkuna noolaada maamulka degmada Jamaame gaar ahaan aaga Baarsanguuni taliyaasha ciidamada amniga isuduwaha gobolka wasaaradda biyaha iyo macdanta iyo tamarta agaasimaha waaxda biyaha dhammaan shacabka odayaasha dhaqanka hooyooyinka iyo dhalinyarada dhamaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh runtii farxad bay noo tahay inaynu maanta aynu ku kulanno mar labaad iyo mar saddexaad kulankan oo aan ahayn kii ugu horreeyey oo aanu ku kulanno Baarsanguuni farxad bay noo tahay annagoo soo booqannay Baarsanguuni oo muddo dhowr sano ah ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariisimo weyn ku leh ayaa waxa dhowr jeer oo hore weeraro kala duwan ugu soo qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaana haatan leerasha ku shaqeeya cadceedda ay qayb weyn ka qaadan doonaan xaqiijinta amniga deegaanka maadaama ay goobta tahay goob furin dagaal oo mar walba laga filan karo in uu dagaal ka dhaco Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic telefishinka Asal Kismaayo